waxaanu wanaagsan saaxiibada qiimiga iyo qaayaha badanow. Muuqaalkeenna maanta waxaan uga hadli doonaa difaacidda uu madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku difaacay Nebi Maxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, iyo waxa khubarada ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe ee Yurub ay ku tilmaameen difaaciddaas. Sidoo kale waxaan laba ama saddex erey ka dhigi doonaa sida 800 wajiyelinimada leh ee warbaahinta iyo madaxda reer galbeedku u isticmaalaan waxa ay ugu yeeraan freedom of speech ama xorriyatul qowlka. Madaxda iyo warbaahinta reer galbeedka ayaa alaaba markii Islaamka ama Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam wax laga sheego hadday ahaan lahayd sawir gacmeed ama muuqaallo ayay hal mar isku dhinac maraan, kuna andacoodaan in qofkaas ama shirkaddaas Islaamka ku xadgudubtay ay leedahay xorriyatul qowl, waxay rabaanna iska sheegi karaan. Dhinaca kale, sidaan wada ogsoonnahay, waxaa jira shuruuc iyagu ay qorteen oo mawduucyada qaar ama qowmiyadaha qaar aanan waxba looga sheegi karin, sida Yahuudda iyo qolyaha ku cambahay liwaadka iyo waxyaabaha la halmaalka ah. Iyadoo qofkii ka hadla Yahuudda dhibaatada iyo caalamka ku hayso, gaar ahaan walaalaheenna Falastiin, ay islamarkiiba leeyihiin qofkaas waa anti-Semite, waxay u yaqaanaan oo waxay u dusha u saarayaan antisemitism oo ay ula jeedaan waa Yahuud nacayb ama waa wuxuu qofkaasi ka soo horjeedaa isirka Yahuudda, oo alaaba ay arrimahaas ay ku beegsadaan dadka caanka ah ama siyaasiyiinta ama jilaayaasha, laguna qasbo inay raali garayn ay siiyaan qowmiyadda Yahuudda. Sidoo kale waxaa u qoran heerar iyo dastuur ay ku ganaaxayaan lacag farabadan ama xabsi sannado ah qofkii wax ka sheega madaxdooda. Sidaan wada ogsoonnahayba, Faransiiska ayaa ugu horreeya iyo Denmark, waddamada markii Islaamka ama Nebigeena suubanaha sallallahu calayhi wasallam wax laga sheego, waan ducooda in qofkaasi ama warbaahintaas ama shirkadaasi ay exercise garaynayso xorriyatul qowlka. Laakiin markii dhexdooda la tago, waxaa u qoran heerar iyo dastuur ay ku ganaaxayaan lacag fara badan ama xabsi sannado ah oo ku mutaysan doona qofkii wax ka sheegay madaxdooda. Tusaale ahaan, qofkii aflagaadeeyay madaxweynaha Faransiiska waxaa lagu ganaaxayaa qadar lacaga oo dhan 45,000 oo euro, halka qofkii caaya qof ka mid ah boqortooyada waddankaasi Denmark uu mutaysan karo ilaa iyo 3 oo xarig ah. Madaxdooda lama cayn karo waxyaabaha foosha xun ee horay aan u soo xusnay, iyagana waxay u yihiin muqaddas oo waxba lagama sheegi karo, balse markii Islaamka iyo Nebigeena suuban sallallahu calayhi wasallam wax laga sheego, waxay afka labadii la kala taagayaan waa xorriyatul qowl iyo waa freedom of speech, taa oo udub dhexaad u ah caddaynta nifaaqa halka ay ka gaarsiisan yihiin waddanada reer galbeedku. Waxay ahaataba maalmahan waxaa shacabweynaha Islaamku aad u soo dhoweeyey hadalkii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku sheegay in aflagaadeynta Nebi Maxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee aysan marnaba qayb ka ahayn xeerka xornimada hadalka ee qof waliba uu u haysto inuu fikirkiisa ku cabiri karo. Putin ayaa khudbadiisii sanadlaha ahayd ee dhammaadkii bishan December 2021 ee u jeediyey hoosta uga xariiqay inuu taageersan yahay xorriyadda farshaxanka, balse waxa uu ka digay inaysan soo dhaafin xadkeeda oo aysan ku xadgudbin xorriyadaha ka qowmiyadaha iyo diimaha kale. Putin ayaa intaa ku daray aflagaadada dhanka ah Nebiga waxay meel uga dhacaysaa xorriyadda diimaha, waxayna ku xadgudbaysaa dareenka dadka haysta diinta Islaamka. Horey ayay dhowr jeer warbaahinta reer galbeedku u weerartay Nebiga nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, sida farshaxankii iyo majaladii inkaarta qabtay ee Charlie Hebdo ee dalkaasi Faransiiska ay daabacday sawiro kartoon ah oo lagu waxyeelaynayo sharafta Nebiga sallallahu calayhi wasallam. Sidoo kale, Putin ayaa sheegay in dalal badan aysan xushmaddaas iyo wanaaggaas ilaalin, taa oo khubarada ka faallooda arrimaha siyaasadda Yurub ay ku tilmaameen inuu ula jeedo Faransiiska iyo dowladaha la saaxiibka ah. Sidoo kale, madaxdii hore ee sida carada leh uga hadashay una difaacday Nebiga Maxamed sallallahu calayhi wasallam iyo diinta Islaamka waxaa ka mid ahaa hogaamiyaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Pakistan Imran Khan. Bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay, Samuel Paty oo ahaa macalin 47 jir ah oo u dhashay Faransiiska ayaa la gowracay kadib markii uu ardaydiisa tusay sawir kartoon ah oo lagu matalayay Nebi Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Macalinka ayaa bartilmaameed ahaa ilaa markii uu 6 Oktoobar 2020 ardayda tusay sawirada noocaas ah. Qofkii dilka u geystay macalinkaas oo ahaa wiil 18 jir ah
oo lagu magacaabi jiray Abdullah Anzorov ayaa booliska Faransiisku toogasho ku dileen wax yar kadib weerarkiisii. Ugu dambeyntii khubarada u dhuundoleela arrimaha Bariga Dhexe iyo Yurub ayaa sheegay in fariinta Putin ay ku salaysan tahay dagaalka uu kula jiro gaashaanbuurta NATO iyo cabsida laga qabo inuu duulaan ku qaado dalkaasi Ukraine usbuucyada fooda inagu soo haya, taa oo weji iyo xulafaysi uga diyaarsanayo caalamka Islaamka oo mar hore uu dhaawac u geystay Ruushku maadaama nusqarni ku dhowaad uu gumaad ku hayay waddanno badan muslimiin ah oo ay ka mid yihiin muslimiinta Bosnia, Shiishaan, Siriya iyo kuwa kale. Soomaalidu waxay ku maamadaa gaalka dil gartiisana sidaa awgeed marnaba uma cafin doono dhibta Ruushka u geystay ummadda Islaamka, balse tallaabadan uu ku difaacay Nebiga sallallahu calayhi wasallam waan bogaadinaynaa. Inta muuqaalka xiga aan kulmayno waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillah.